السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان بلشوين تصوماليا دي بحيران سو دوادة قفل بو ومقالة دي نهاد دي وغوري سو حالينا اي كعما فرن كسو دوا وجنال كسو اسكراب نو سار كم بلال كفرو مقال كان الليكي شار نو سارا انتو هرون ورس عطينا ادي اماسيهين دمان وحاو تعسيين يا بلشوين تصوماليا ميل كستو يجوغان دل اي ديبت با كار اهان وحان ربا مقال كان او تعسييو تمان قفل بو مصيبة حالة دعادي تيمان تدعادي لباتا اي كيكارتي اهل كيسة اما فميل كيسة اما درس كيسة اما نفتي سبا انت لمتاي الله انا حارستو قبرية الله واسعيو كلي ان وحارديني ناين الهي شهد كردقو وايو الضغي كوكوتين وقفكا ضوضة كوكوتو وحيابها ان اجر كشيد نولو هلي كمتهاي inti daawacaho dhamaan ilaaha u booga dhayo ilaaha waxa ka rajaynayna qof walba ee daawaca ama ku daawacmay qaraxyadan dhacay ama ku daawacmay siyaabo kale oo muslim ah in ilaahay bogsiyo gaar ahaan ummadeena Soomaaliyeedna in ilaahay caafimaad taamo oo sariic siiyo bogtadoodana bogto laga kaco oo laga kabsado ilaahay oo ka dhigo waa wax aad u xanuun badan markii موت الفجأة uu dhaco waxaad dadku dhan ay la ilmeeyaan oo maanta magaalada Muqdisho iyo dhamaan Soomaaliya ama qof walba Soomaali ah qof maanta faraxsanaa ma nugu jirin anaga dhan wax farxad naga qaaday noo diiday inaan farxno ama nashaad ahaanan wax kale ma aha waa موت الفجأة dadka uu ku dhacay qofku ku dhacay uu baa dareemi kara aad iyo xanuun badan tah qof hadda ka tagay sago caafimaad qaba baashaal iyo damaashaad aaday hadii lagu yiraahdo waa keeriyooday waxaad xanuun badan waa qofka markaa xanuunku ogtahay oo muddo la tacaalaysid ama isbitaal uu ku jiro ama guri uu ku yaalo waad sabri ogtahay mar walba inkastoo geeridu qofka aysan waa xanuunsanaa iyo caafimaad qaba aysan kala garanaynin haddana waa waxaad xanuun badan wallaahi markaan arkay muqaalada iyo tacsida taala miidiyaha haddana inoogu darsantayba isbitaalada waxa dhaawacyo yaalo iyo qalqiga sida ay u duuban yihiin wajadihiina dhana qaldamay kumaan dhiiranin xitaa inaan macnaha ama aa ka aamusno amaba aan iska dhagay iyo la tirno laana musiibada weyn wada saameysay dadka dhintay dad Soomaali waaye dadka dhaawaca ahna dad Soomaali ah waa kulli qof walaalka oo Soomaali wixii gaarayna kii kula dhashay inay gaaraan iyo naftaada inay gaaraan way iska agdhowdaha wax hadda farqiga u dhexeeya ma laan waxaa la walaalka geedida ku dhacda ama usha ku dhacda adigana way kugu dhacaysa laakiin Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kii ugu dambeeyay الله waxaan ka bariyaa ama ka rajaynayaa adinkana adinka codsanaya in Ilaahay weydiisataan Ilaahayna noo barisaan inuu ka dhigo kii ugu dambeeyay ee dad muslimiin ah oo Soomaaliya ku dhibaatoobaan inuu noqdo kan kii ugu dambeeyay oo qarax dambe uuna dhicin dhibaato dambe ee musiibo dambe jamciso intaas oo qalqiyana ina dhicin adduunka dhibaatooyin way ka dhacaan dilal way ka dhacaan laakiin fardan fardan dad loo dilay iyo dad si jamaaca ah meel loogu qarxiyay way kala xanuun badan tahay ilaahay waxaa ka rajaynaynaa marka inuu dalka ammaan nooga dhigo dadka xilka ka hayana dad daacada uu ka dhigo kuwa qaban doonana kuwa daacada inuu ilaahay ka dhigo inuu dalkeena dal muslim ah oo diin islaam iyo dhaqan islaam ayagoo ku dhaqmaya sheeganayana camal ahaana u sameeyo oo dhiiggooda iyo afkooda laga nabad karo leanna qofka muslimka ah nabigu wuxuu sheegay sallallahu calayhi wasallam almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi muslim waxaa la yiraahdaa qofka dadka kaloo muslimiinta afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan marka qof walba inuu taa ilaashado oo qof walba uu is yiraahdo maxaa muslim u tahay in afkaaga adinkaaga laga nabad galo taa hadday dhacdo oo dee diinta islaamka ana waan ku dhaqano ammaan iyo wax walba aan helayna wadankana sida la rabo inuu ahaana isi ka fiican
marka ulul amriga dadka noo ah dalka xukuman ilaahay dad daacada oo shacabkooda daacad waa ilaahay ka dhigo shacabkana shacab daacada oo dhibaatooyinka ka hortago oo aan dhibaato sababin aw meel lagu sababay aan ka aamusin ilaahay ka dhigo sidoo kale dhalinyarada iyo bulshada soomaaliyeed oo dhanba waxaan leeyahay meelaha halista ay ka imaan karto ka digtoonaada ha aadinina ajal inkastoo haddayn ajalu ku wado aadan joogaynin haddana taxadar sameeya waaiciga aa ku jirtaan iyo meesha ay joogtaan ogaada allahna xifdiya dhammaanteen intii dhimatana allah u naxariisto inta dhaawacaana ilaahay ha u booganayo.